qeydada kintirka ku imi jirtay yiro ablaha kintirka kaga goyn jirtay inaan tahay anagu si fiican baan u garanayaa reerkooda iyo iyadaba si fiican baan isu garanaynaa. Anugu waxaan ahay ciyaarkii ku kacay ilaa 6-9-kii meelaha ilaa waxaan u malaynayaa 6-9-kii berigii dagaaladii iroo loo qaxay ciyaarkii ku kacay baan ahay. Kabacdi waxaa dhacday xamde, waan garanayaa hooyadeed baan garanayaa, waxay ka shaqayn jirtaan garanayaa, iyadaan garanayaa. Xamde reerkooda yiroo u yaalay, markii uu yiroo u degenaa horta ma xamde taanan gelin beesha gabooyaan la hadlaya. Horta beesha gabooye ayaan la hadlaya, way ka fursan weydeen aan la hadlo. Markaan in badan eegay laygu yiri si walba layla hadlay, laygu yiri beesha aan unguna wada beesha gabooye si wacan isu naqaano, weliba ragooda oo dema garanaysaa burcadii hore ah ama dadkii hore eegastay burcaa aanu saaxiib ahayn, aanu kubadda soo wada ciyaari jirnay, ay timaha bilaash ugu jari jireen, aanu waxaanu hayna kala goosan jirnay, aanu milcaamada wada dhigan jirnay ilaa 7-9-kii ilaa 6-9-kii oo suldaan daakirii dhigi jiray, oo aanu dad aadan isugu qaali lahay oo burcadii eegastii hore ah eegastii hore sheegaya gawiyaha aanu aada isu garanayno. Markii aan saa u eegay aan dadkaa meelaan ka dhaafi waayey, waxay noqotay inaan beesha gabooye meel ii badqabteen aniga waxa jirta gabooye, anu reer kasta oo qabiil kastaoo soomaaliyeed waan caayay. Waxaan u caayayna dee waa dad meel la gala, meel laku arooro, abtirsintoodu meel gasho, meel la garaasa tagto. Cayda da Sheikh iyo Shariif bay leeyihiin, cayda meel dalosha ka geli mayso, intaa dee waa la caasaya, waa la iscaayaya, dee waxay yihiin bay yihiin. Ana ninkaas ka dhalinyarada ee qurbaha jooga baan ahay, dee qabiilka hadaan caayayna dee cidba ku eegi mayso. Horta saasaan u caayaa qabiilada Soomaaliyeed ma garanaysaa, oo dee qabiilku waa reer ballaaran, Sheikh iyo Shariif bay loo weligiiba jiro, jiraafkiisa waxu ku noqon maayo, weligii gabooye kama hadal mana caayin. Aqoontan u leeyahayna qof Soomaaliya weli ma jiro. Hadday noqoto inaan uraysa ku qaylay, hadday noqoto inaan burcaanugu iroo uga dhigan jiray milcaamadii Suldaan Daakir, hadday noqoto inaan Suldaan Nadiif gaar baan iyada u garanayaa, abeedii iyo wixii carabka looga jaray iyo dabka qoladii ku gubtay dabka saartay. Waxaan talaadayaa beesha gabooye inaan tahay yare xamdi, 3 jeer bay caayday, 3 jeer bay caayda. Waan mar waxay gu tiraan iskaamu iyo raggiina ugu waaweyna leefka soo galay la soo hadlay, waxay gu tiraan iskaamu wuxuu aynan 2 jeeroo dambena waanidila soo hadashana, waxay gu tirahayn xamda waanu ka saarnay grubka GYL markii ay ka bixi weyday qabiil, markii ay maalinba qabiil cayday, markii ay maalinba nin Soomaaliyeed iska laalaadisay, markii maalinba ay hooyo Soomaaliyeed iska laalaadisay, markii ay maalin inan walow Soomaaliyeed iska laalaadisay, waxaad igu tirahayn grubka GYL waanu ka saarnay annagoo eegayna oo u magaranaysa u turayna sharafta beesha gabooye iyo mabdaanu meesha grubka GYL u samaynay. Markii ay ka tallaabsatay xeedaabkii grubka GYL loo sameeyey, xamde dabadaanu ka dhignay, ruqsad baanaanu siinay, waanaanu kala noqonay bay gu tiraahdeen. Namana matasho, waa taa iyadu gaarka halkaa u baxday, annaga gabooye naguma matasho, annaga nama matasho, ayaa igu tirahayn horta gabooyow. Haddaan been idinka sheegayo, waa ogeyn kartaan nin kasta oo gabooye ah oo media ugu caansan, caawa waan soo qabanaya, waa ogeynaysaan, ama mid kasta iyada u hadlaya. Nimankaas waxay igu dhahdeen grubka GYL xamde waxaa looga saaray, habeen ogaadeen bay cayday, habeen majeerteen bay cayday, habeen walba qabiil Soomaaliyeed bay qabsataa, habeen walba naag Soomaaliyeed bay ku dhigtaa, habeen walba ina yaro Soomaaliyeed bay ku dhigan tahay. Waanu kala garan weynay halkii aan u soconay bay naga leexisay, maadaama annaga aan u soconay in ummadda haybsooca iyo casri jaahiligii laga baxo oo ummaddu social media ay usoo guurtay oo ummaddu halkan ay magaranaysa wax laga fahasin karo jiilka dambe iyo dhalinyarta cusub ayay naga leexisay, waxaanay noo leexisay ba dadkii bay naga sii erido, dadkii bay cayda. Maadaama ay sidaa tahay inagu xamdo waan kula noqonay bay igu dhahdeen magaranaysa ruqsadda ay GYL lagu shaqeyn jirtay ama ay grubka kaga tirsanayd. Waana ogtiin oo grubka dabadda laga dhigay, xamse si shaqsiya ayay halkaa dadka uga socaya. Anigoo animika anigu magaranaysa aanay waxba naga dhaxayn oo dadka ay la socoto, aan colaad naga dhaxaysa jirin oo aanan magacaabayn oo dad aan sharaf kala mudanahay ah, aanan magacaabayn haba noqoto xitaa habaryarti ha noqotee magacaabi maayo, macaayo magadfin waayo, waxay kaga maqan ma jiraan, imay caayin, imay qadafeyn, ninkaa kalean abtiga uu haya la socda aniga imuu caayin, imuu qadafeyn, weli erey xun imuu odhan. Marka waxaan uga sheegaa waa khalad. Iyadaa ku koobnaanayaa mawduucayguna iyada iyo beesha gabooye ayuu ahaanaya. Ma garanaysaa xamdaay xamde waxaa laygu dhi grubka GYL waxaa lagaga saaray, habeen ogaadeen bay caayaysaa, habeen majeerteen bay caayaysaa, habeen waxay caayaysaa hawiye, waxay keentay bay yidhaahdeen markii ugu dambeysay ee grubkan ruqsadda kala noqonay, waxay tiri waxaan ahay arqoladii ii sheega wixii imika la sameeyey 2020 ay samaysay. Naaga iswuudhan jooga ku qaylay u tagtay, xagga xigmad bay qaadatay, iswuudhan bay u carartay, naaga qaylo oo dubnada ragooduna dubnada ciyaartii qaba jireen bay u tagtay, iyo odayaal ilka beelo iyo qaaskii iswuudhan laga joojiyey. Waxay tiri waxaanu nahay magacii muxuu ahaa, magacii muxuu ahaa, war muxuu ahaa, waxaan imika dee qurbaan lagu siiyey taariibta markii daaroodku cid walba kaga cabaadiyey baa la sameeyey kabla lah balaayi iyo baas, war waxaan daaroodkii baa garacdii markii dadka kaga cabaadiyey waxba la sameeyey, ma ii sheega wixii walaal anuga.
waar magaciidii soo qara muxuu ahaa wixii ay samaysatay xamdi maalintii dhowd markay agbada qaadatay qoladii ay samaysatay cusbayd ya dadku marba gargaarti daakir aad baa ku salaamay inaad aad baa maasantay gargaarti gargaarti muxuu yahay gargaarti xamda iyo naagaha suudhan ku qayliya baa sameeyey wax gargaarta la yidhahdo ma jiraan qof waliba meel buu ku arooraa meel buu galaa abtirsi tusu meel bay ka bilaabdaa meel bay ku dhamaataa siday ognahay gargaarta waxaa sameeyey afar islaamood oo ilkala oo suudhan ku qayla iyadoo oo xamdi ka cararaysa beesha gabooye iyo madhimaan baa tahay iyo midgaan baa tahay xamda waxay u carartay oo ay u duga rogotay qabiil aanay ahayn iyadoo halkaa boos ka baadaysa oo le hawiyan la dhashay oo hawiyihii dadkii markay madheen hawiyihii soddonkii useenay u dambeeyey qaraxyadii iyo burburkii cid waliba way sheegataa waa qabiilada imika ugu badana la sheegto maadaama tirakoobki yaraaday UNT iyo qaramadii midoobay tirakoobi kari waayeen maadaama burburkii reero dhan oo qoysiyaa hawiyaa la waayey maadaama qaraxyadii reero dhan oo qoysiyaa hawiyaa raaceen xamdo in badan waxay baadhaysay markii hore inay hawiye qolo ah sheegato reer cidi ka maqan tahay markii ay xamda weyday waxay tiri waxaan ahay gargaarti gargaarta maxaa taha gargaarta waxaa sameeyey afar naagood oo suudha ku qayay oo ilkala oo qaarna ilkaha biro ugu jiraan qaarna biro loo geliyey qaarna ma garanaysaa imikaasaa u licsamayaanoo waad iska taqaanaan qof kastoo gabooyaa markuu daalo intaasaasaa usoo gudataa xamda waxay samaysay gruubka waxay samaysay ay tiri gargaartana iyadoo ka cararaysa oo gabooyihii kaloo dhan waxay odhan jirtay markii hore gabooyaan u hadlayaa dulmigan ka hadlayaa markii cidi ka dhegaysa weyda waxay tiri gargaartana gargaartaana gargaarta maxaad ahayd xamdi hagbadeedii baa tahay xamdi hagbad yar iyo youtubeki yaraa waxay ka heli jirtay ayay la carartay intay laba fotodood soo xidhatay waxay tiri naaga caana boora igu shuba caanaha konta kasalti aldiga laga siiyey labaatan kasalti waxay tiri caanaha igu shuba xamda gargaartaana gubooyihii baan kasoo guuray tumaashii baan kasoo guuray kabaha ma tollo timaha ma xiirno china yimi imika cid timamatimika cidooga kaba ma tolato waayo waddankii china yimi toban eer u siinaya iyo shan dollar iyo laba dollar kaba abaad helaysaa rayiskiina dee oromo iyo balaayi iyo waxbaa timaa cidba u dirsan mayso markaa xamda way carartay waxay tiri gargaartana war gargaarto maxaa ahay hawiyii baa la yaabay hawiyii imika cid walba u qarameeyey annaguna qarameeyey xitaa kabulalah wuxuu sheegay muxuu ahaa ee cusbaa daaroodkii markuu cid walba kagala waajiyey ee dhuux iyo gariiri loo geystay ee laga yaabay ee annagiyo anaguna halkan kacsanayn balaayo kale ay la yimaadeen waxay yidhahdeen waxbayn iskuna cid xusuaha ma jirto qabiilka qofku marbuu dhashaa marbaa uu yahay qabiilada soomaaliyeed sinji bay kasoo jeedeen ab bay kasoo jeedeen dad la yaqaanay ahaayeen xamda kalgacal gargaartay samaysay qaar kaloo hawiye oo cil qabaa wax kaley sameeyeen anugu waxna fahmaya anugu waxaan yaan waan wareeray ba ana qolaa samaysanaya markaa cusub oo kale inkastoo danilaan dheeraan hoor umriba qolo ka bixi karin oo reer daahir ahay xamda xalay waxay samaysay aniga waxay isoo urursatay naaga jarmalka jooga aan u malaynaya inay beesha gabooye yihiin waayo beesha gabooye weliba iyada reerkoodu waxay la degaan reerkayaga la degaan gowla laalay hawd baali dhaye aad bay noo kala yaqaaneen berigii dagaalay adhigay noo raaci jireen waanad ogtihiin waxaasay magaranaysaa tiri waxaa tanaajiir baa lmaadernay reer daahir baanay ama cumar daahir baanay ama reer yuusuf baanay waxaasay sheegatay naagi waxay yidhahdeen jiir baan isku qolanay annagaa caayana annagaa ka soo horjeedna horta naagaa ugu badan lakin ku jira waa reer yuusuf hadday caayeen waa kuwa way maqlayaan reer yuusuf iyo dabaa abdiraxmaan waxa maqla waa cumar daahir reer daahir oo dhan baa waxba kalahayn hadda magaranaysa xamday ma aha reer daahir annaga burcabarka joogta baadna sheegan jirtay aabbahaabaa dagaaladii annaga dartee lagu dayay waa la garanayaa aabbaha iyadoo isla madaxa xabad kaga hayso ayaa nimankii reer daahir yidhahdeen wardaaye carabkaa laga gubay carabka basaasnimo dartiiba carabka looga gubay waa kii markii dambena lacagta urursaday yidhi gabooyaa la xasuuqaya gabooyaa la laynayaa waa kii suldaanka qaracdaa samaystay car hadal ku dhe ma hadli karo ma hadli karo carabkiisii markii laga gubay carabka madaxa ma aragtay madaxa rida madaxa rida ma aragteen madaxa rida aabbaha loo geliyey madaxa riyaha riyaha dee ilaa madaxa iyo idaha iyo wax ayaa loo geliyey xamda aabbaheed ma hadli karo ma hadli karo waxaan kaga qabanay gebigiisba mid reer daahir oo qayisan baa ku qabtay yidhi hadii ilaa efkan ku cuqaabaynaa daaye waa kuwii daaye wuxuuna layn jiray ilaa waad garanaysaan berigio siyaad barraba iyagaa nagaga darnaaye siyaad barraba iyagaa nagaga darnaa waa looga yahay ilaa wax qarsoon maaha yaan wuxuu jiraan sheegayaa anigana dee xamday aabbaha ayo aabaa isku teetalma aniga afartii guuto burca soo galay mire watay guuto ka midoo aabaay wato musanayl baa loodhan jiray isaaqo dhan baa garanaya habar jecla odha baa garanaysa habar yonisti dhasha baa garanaysa inaa musanayl baahay waan in la garanayaaba iyo isirlabaana anugu haddii magaranaysaan xaarwade xabagta ku cabi jiray anugu waan tegay daamina waan tegay daami daami xaafadda daami la yidhahda waxaan tegay labadii kun iyo toddobadii ma labadii kun iyo sideedii bay ahayd nin yaroo gaal mister loodhan jiray oo inaa qar waraabay krishbay u ahaan jiray berigii afar iyo sagaashankii toba iyo sagaashankii oo gaal mister loodhan jiray ayaa waxaa dhacday habeen baan markaa waxbaan soo kala goynay awloo dabeedna wuxuu ui waralkanaan inalaga helaynoo leex sane halkaaina geli gabooyii baan u tagnay soo gabooyow uraysaa degtaan urayso waa meel yaroo wada buulalo saad dusha isaga saaranoo waxaan anagu door bidnay markaa aan isnil booliisku ma soo gelayay ma halkan taga
قاعد بنشدنا لو نقولك عسنا يوم يرب نشدنا أرجو من فريسنا نبغى كي جابوا يه قبل كمر كنا عايز ولا فيروس بيتعرفين بقى فيروس إسلام صدقه ده إن أنت لقى قبوا كإن إن أنت قبوا إن كلا ده الشيء وهو هو سلاح فريا قو قرأت تلمسته وضد العشيدة سلوا وده كده وريعة ساعة صلوا رب سنة تقسم تلك سيتشوفته وعرب صدقه ده ما له واتر صدق مية وهو سلاح فريا وتلاقى كل ذي شيء أنا جابوا يعدي قبل سمعته جابوا يه قبل قوة بو حمد الله صار من ذي شيء waxay leeyihiin dhaqanka ugu xun Soomaaliyeed leeyin sodoxdi iyo sodoggi ya ina tii la qabay ya ina tii dubashadeedana kala dhalatay wixiba haashka wiidib oo wari ma tala qaba ha ma tala dhashay wad fahmi waye xisaab dox ilaahay yaa buu kero abashin iga saar amashin iga saar habay kii taxsiin taam way wax kala arki ma sidoo fenisiyey daaranaya gabi go'd madax yar ma ka soo harayba xamda afar iyo sagaal shaki hooyada biiro way madax ku yimid jirtay halkii sariibadii dhusha arugu marka anoo inaan yara wax aabahay adeerkay wuxuu ka shaqeyn jiray hooyada dumaal garow loo jiro taliyihii saldhiga dhexe taliyihii saldhiga hargeysa ee baalaha guud ahaa reeb ruudba garanaya taliyihii saldhiga berbere faarax oomaane ee magaraasa baalaha ahaa axmed garow adeerkay saldhigii buurta baalka ahaa dhagaca dana xajadu wada jiray taa garanaya aniga daan u nacaanana oo adeerkay saldhigii buurta yiro way baalu ka ahaa marka anigu inaan yar baan ahaa iyadu sariibada ayay hooyadeed madaxa ku imi jirtay xamdina madaxa ayay magaraasa sii dhili jirtay inaan yaro madow oo madow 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 bay lahayd oo deema garas aad madow bay xamtahay maya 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 xalay xabar jalay dibo maqlayay dibo maqlayay midgaanta ku akhri sheegaya midgaanta waan ku aadaa murunaya gabooyana maanta la sheegayna maanta isku ka dambays waay ana cid ugu dhawaa inaa sharaf leh oo ogaadeena oo abya isir leh oo hablaha ugu dhaadheer Soomaaliya habli boqolka halaal laga bixin jiraya ayaan inanta horto raali gelinaya inanta gabooyan bar inanta ogaadeen ee sharafta leh ee meeqaam kale abiyo isir kale meesha gashiyo meesha ka baxnaba la garanayo ee habli boqolka laga bixin jiray inaad yar aad ku raali gelinaya barigaana ku galiyo way dhuustaa magaalada aad ba ku raali gelinaya ma dhuustid umaduba way dhuustaa si sharaf leh oo meeqaam leh baad beesha ogaadeen is balaaran iyo hablahooda iyo inantaaba si khaas ah u raali gelinaya anigoo nin magaraas ay saaqo oo Soomaaliyeeda aad ba ku raali gelinaya miidiyaha waan ku cusbaa degdeg bay ugu jiray nin iska dhalinyaro qurba joogan ahaa deen magaraas qurbaan wax walba yaalin aad ba ku raali gelinaya si mil gale walaashay midgaantaas aan ay sabab hayo shaqo soo heesay iyadoo labada kooyaysa ina dhakir bay caayay Ilyas bay caayay ay habar jacayda bay siisaa qoro bay suu kaytay walaay calaya iyadoo waxa la way itin anigu walba ku cusba aad ba walaal ku raali gelinaya si mi qaam le oo mil gale oo gobnimo le abay isirba leedahay meelad gashaa la garanaya meelad ku arurta la garanaya hadii wax laga dhalo meesha loo doonanayo baa la garanaya dhul iyo deegaan baa leedahay aftirsiin baa leedahay waxaan ka sheegay been baa hayno umadu way kala haysaa wad dhusta si aad ma walaal ku raali gelinaya kana taasan wariga ku gufi anigu ima kana inaan taa raali gelinaya waxay ku beeraleysanaysay tala yiraahdo Fosifka Fosifka waxaan halkan u marinayaa arrinkeeda waxaan halkan u marinayaa Fosifka iga gaarsiiya hadda siday wax u jiraan aad uga hadli weedo wixii aniga iyo adigayna dhexmaray aniga ka hadlay hadda siday wax u jiraan aad u sheego weedo Fosifka waad ila soo hadashay inagoo lix bilood iyo toddoba bilood wada hadal maalin maalmaha ka mid ah Soomaaliya weed ogeyd waxaan kugu dhigay wixii aad samaysay ee been tahay maxaad iga sheegtay waxaad igu tiri jiray oo aan baan kaa dhigay maxaad rabtaa hadeeg ilaahay igu ogyahay oo rasuulkiisu igu ogyahay foosiyay aniga ka hadlaya haddaad ka hadli weydo wixii ina dhex maray oo iyo beenta aad sheegtay iyo sidii ilaahay kugu ogaa haddaad uga hadli weydo foosiyana ka hadlaya taa taas halkaas kaga baxay waayo waxay noqotay foosiyifka in la yiraahdo jiir baa ka duway kamana duubin waxaan soo gelinayaa foosiyay oo aan hayaa fanaaniintii habar jecla ee ugu caansanaa ee hargeysa joogay ee ereyada ku siiyey ee laxanka ku siiyey ee anigu waa kugu xidhay ee whatsapp gruubka ku xidhiidhiyey wey jecel xamistayaashi baan hayaa ee aan isku burca ahayn ee aan isku october ahayn ee caanka heesaa la jecel yahay qaada ee aad $20 u dirtay ayaa soo gelinaya ilaahay igu ogyahay haddaad ka hadli weydo ee aad beentaad iga sheegtay aad ka hadli weydo marka hore ka dhacbaan islaha laakiin midgaanta waxay kaada soo xay tiri foosiif ku jiro ka duba anigu foosiifka waxba kama duubin waxna kuguma samayn adigii aniguna way sognahay kadibna waad ila soo hadash waxaan kugu ihi wixii aad igu samaysay maxaad igu samaysay waxaad igu tiri jiirow caan baan kaa dhigay maxaad rabtaa weliba maalinta aad soo wacaysana nin baa ku caayay dabeecad meel tiktok iyo midhaaf ka caayay kaalay jiirow igu celibaad lahay foosiyay haddaad laakiin ka hadli weydo walaahi ana ka hadlay oo billahi ana sheegiyo tullahi ana sheegiyo waxay adiguna waqti xaadirka ku sugnay aniguna waqti xaadirka markaa waxa sidacaya waxa sameynayay labadeenaba wallahi oo billahi oo tullahi miiriya ayaa sheegaya balkeena ku akhra sheega horta fosiyafka saaka ka baxay iyada waana ina walaashaya waxbaan isuma qabno waana ila soo hadashaa markaan imika wadan iga gasho waan wacaa iyaduna way soo wacda waxaan soo noqonayaa xamde hooyadeed waxay ku iibi jirtay xamde
يرو ورطة ما لحي مركب كوي مشرت يلا ما لحيس واحد يسي ماري شرتي سيها قاعد تشرتي والله بالله تلا هنا أنا كلمة بينك ودرين دينا هنا يربيه يوم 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 ومر كمان حسين ما دوسي بدشة أنا واحد رجع من عمد السلطان ذاكر كان تقيامه ودوي مركي كان تقيامه من عمد ودوي عندك تشري ولا يجي سري وعي السلطان ذاكر ده تقول أبو قرعة والله قاعد أركو أسكر يوم ركه هو يدمع لي أيام كودو هذا اللي قصر أنا اللي نكون تدخل عليه أنا اللي نكون نحلو أروح على الدحيح كرسي جدا أنا اللي جدا والله قاعد أركي ويجدين وعي سمع العمد الله يقصر ركه بها أنت سوق على تيتين كودو أيه نو نشري ما كبي بيجي حدا نيو ما ده أب كبي بيرك ما تكبي يصير سالرو وين حدا لو شر ما كان كبي كا كودو تيتين كا والله يقصر من العمد وحلا يبدل من العمد بدر لو نشري كسر تالي من العمد كسر شدي لو نشري سلامان دقدق سلامان دقدق من عمد كسر شدي ولا ورد شري بدر أو بدر رتشين كتبها سلامان دقدق دور بها دور وتقرنها سام مقصين كقاعد كودو وياه هل كبير قال كود دلائل هاي ونحرجت شيء ما لكن خاص مقصين كقاعد كودو وياه أنا عمر كأي من ير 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 بره الحمد لله أنا قلت كي جوي أنا الحمد لله ما وين الحمد يرو باي سوق الشيء عرور بيرت دلك كي كتمي عرور تاي أنا كه حنوسنا يد ما قرنا سر رئيس له هيسن شري دلك كوكب شري مر كأي سوق الشيء أنا خلاص دي مربي غورستي أو ملتاي يا ميلا هن شوقة maana walaaliye maanta kuwan ka reegan halka ku wasa suu garbe chuqta waxa chuqta malheim magalada malheim la yiraahdo chuqta guriga leefka ka soo gasho hablaha bar jiclaa baale yadu waa dubli weeye oo facebook dubli ba ka saaran sharci malaha hamda sharci malaha dubli ba ka saaran guriga habar jiclaa leedahay leefka ka soo gasha hablaha bar jiclaa yadu burcanimo iyo waxa ugu dawarsanaysa waligaa habar iyo rusna ma arag ciisa musana ma arag cid kalena ma arag habar jiclaa u dhaxtaagnay waliba reer daahir oo aabheed anagu maganooha ilaahay igoo geeynaan be sheegana anagu maganooha markii nimankii kale isaa qun naga qaaday waayo war ninka daaya bal hadaba si aan wuxuu sheegay arabka ay ka gubnaaleen arabkiina waa laga gubo kariyaa imi kugu jiray hunday wad isku soo weeyay ayadan anagu ku caaya caawa waliga ka harmayso waliga waliga waxaan doonayaa calaamad boog inay kugu noqoto boog ciirba tooga shoo tirbaano fu farista ayaa fu farista magaalada kulan baan digane waa la ogyahay anagu waxaan magaalada kulan ka qabto waa la ogyahay dhalinyarta reer buur casaan isugu wado waa la ogyahay kuwa habar iyo nus kuwa habar jecel iyo kuwa gabooye iyo kuwa ciise muuse saar isugu xiranay waa la ogyahay nin balaadhanahay waa la ogyahay dadka reer buurca ee magaraasa buurcaba sheegta inaana qolo weeyga waa la ogyahay waa la ogyahay qofka kaliya lagu arko beesha gabooye ee soo dhaweeya ee wax siiya ee wax kala qaata ee ilaahda daaya ee dadka ku wada ee ciyaalka kubada u geeya ee ciyaalka magaraasa meel walba u wada aniga inuu yahay waa la ogyahay xinigeedana aan leeyahay been hadda sheegayna way la joogan magaalada sheega nimankii hawiyo nala fadhiyo sheega nimankii saaqo sheega waa ogtiina sheega ninka kaliya ee gabooye ilaaliyay inuu aniga iyo sheega halkaas ay sarnaayeen gabooye laakiin xamdi markii layga qaban waayay xamdi markii laygu eegay xamdi markii naagnimo ugu xishooday xamdi markii aan inaanimo ugu xishooday xamdi markii reer buurcanimo ugu xishooday xamdi markii uu si walba ugu xishooday xamdi way garan wayday way xishoon way maxaa hadaba keenay inuu jirsidan u caytamo waxa keenay cayda waa layga kasbada horta waxaan raali gelinayaa cayda layga kasbada waxaan raali gelinayaa gabadha ee macheerteen ee maamamulyuun la yidhaahdo waxa raali gelinayaa gabadha hooyada soomaaliyeed ee maamamulyuun la yidhaahdo hooyada oo kala waxa raali gelinayaa maamamulyuun hooyo iga raali noqo inuu yar baan u dhaco ciyaalka 19 meel aan arshay baanay aad baan ku raali gelinayaa miidiyo waa ku cusbaa een qabyaaladu la deegamo marno iska war jiclaanay barigu waa kugula kufay een anigu waxaan ku raali gelinayaa si hooyonimo ku jirto gabadha macheerteen baa tahay naagaha macheerteen dhig bay leeyeen ilaahay igu ogeeyay waa naagaha ugu dhig badan soomaaliya anaga la soo taribay anaga naqaana naagaha macheerta dadka halkaas ka boodina way ka boodaysaa wax ka hadalnoodo ka hadal cadna ma jiro runtay ku sheegaysaa naagta macheerta dadka aan ama ku wasaa ama igu kaalayo wasbeena saar naga tagayda wasid wastay koodaas kuure kum qab hada ku qad qarar maysa naagta macheerta naagaha ugu hadal ka cadlay soomaali weey naagaha macheerta yaa waa naagaha ugu fiican ee ugu kulul yaa ee ma garanaysaa cadno la kula dilaya kula noolaynaya iga raali noqo hooyo soomaaliya mid baan idin sheegayaa 1700 bay ku daawanaysaa waxaan idiin sheegayaa islaanta maamamulyuun la yidhaahdo iyo ninka dabacaseer la yidhaahdo labaduba waa daarood anigu waxaan ahay nin dira labada midna meel iskama soo golan rubeer idiin sheegay kelmadda iga qoran waa labada qof ee ugu dhow inay ru sheegaan dadka soomaaliyeed ee miidiyaha soo gala waa labada qof ee runta sheega ilaahay bay idinayo iga sareeye haddaad maqasho maamamulyuun ba waxaa tiri iyo haddaad maqasho dabacaseer ba waxaa yidhi waa labada qof ee run qof soomaaliye ru sheega oo miidiya jooga ka run sheeg badan ama ka daacadsan ama aan dabada ku wadan waa dadka miidiyaha jooga dad daahir cala sugo u taliya oo madax ka haysta oo abaana laakiin daahir cala sugo waa nin isagu dadka ma warki kaatay naagahe isagu dee tuu doonayo rukaatay wasaabo waa wax laga garay oo nin ragade daahir cala sugo dad u taliya
dad waxa u tariya ninka la yiraahdo shiino culay oo hoos tagaan ka yare kale darsin kale ma sheegsheegay miiriyahan wal isku xulayeen koox koox baa loo wada socdaa maama maliyuun iyo daba caseed cid wadata oo aan ilaahay ahayn ma jirto waa labada qof ugu daacadsan war rumeynidi sheegayaanu aniga ay ugu dara ana cidday ma wadatee walaalayadii bay makasi seegna waxaa la dhimay igu lahayn daan midgaantaas subcaan daaya midgaan baana soo doonatay halkaasaan isku fidhinay xaalay markaad caayisa magaalo kala joogo nayde yaa waxaadi horta anigu warrabi xadda waxaan isku qabsanay biyaha gujiyeysu xamda iyo jiri maxay isku qabsadeen dadkaan uma gardar haysto waxaan isku qabsanay xamda aniga waxay igu dambaysay 2019 midhaa dhabaadkiisi waxay soo wacay maalin nin habar jeclaa ma sheegaya magaciisa wuxuu igu yidhi niyo xamdaan doonaya inaan caayo leef kusoo galo waxaan ku war inaad baanhofka kulamar markaa taaganay baanhofkan taaganay ilaahay igu ogeey boon inaan ka imanaya sugaya markaa kalma beena kuma darayo inaan boon iga imanaya ayaa sugayana baanhofkan taagna waxaan ku yidhi war inaadeer madxabdaha caayina anaan la hadlaye maxay samaysa wuxuu igu yidhi naag habar jeclaa oo waalan ayay sii waalaysaa ay caayaysaa waxaan yaa naga qabanaya waxaan ku yidhi bal anaan la hadlaya ku odhanayna inanta iska deh xamda waan la hadla maasiijarka markaa la markeeda bir hore ay igu soo dirteen ka wada hadli jirnay waa anu marba bir walba kaadh cusub baan qaataa marka maadaama kaadh cusub qaata la markeega ma hayso maasiijarkan dib u raacay la markeeda bir hore igu soo dirtay ayaan ka baaday waan waca xamda markaan wacay markaa waxaan joogaa magaalo yaroo kale anigiina kaba isracay magaalada meel markaa waxaan fadhinaa iska kulan oo sharaab iska iska leersanayna waan wacay xamda waxaan ku yidhi xamda ii warar waa jiiri waxaa igu tiro nabad waxa igu tiri waxaan raacaya wish wishkan tara guryaha loo raaca meel faran fulay oo ina teer baan ciyaasinaya ina yara haysato waxaan ku niyo holban kaaga socday inantaa soo baxday ee habar jeclo waa annaga waa inaan habar jeclaa arrinkeedana waan ku jirnaa hadday wax ka maqan yihin annaga inagaga maqan yihin haddaanay waxba ka maqnayna ima garanaysaa ummaddaa soomaaliyeed ba haddii waxhelaysana ka helaysaa haddii annagoo cidcidi qabanaysana annagaa qabanayna arrinkeedan annagaa leh adiguna gabadh reer burcaabaatay xamdey walaal faraha ka qaad haddaad wax tarayso gabadh reer burcaabaatay burcanimo ku tar gabadh soomaalinimo ku tar walaaltinimo ku tar dulshaa kugu xidhan inantaa daa hadday waalantay hasii waalin faraha ka qaad maryay dhigatay bigu waxay igu tiri maryahay dhigatay dhaqan xumay wadaa waa sidan waxaan kuuli walaal habla soomaaliyeed oo marya dhigtay ugumay horeyna annaga gabadheeda naase keliya muuqde orodo googlaha galoo bal nairobi ku qor bal jabuuti ku qor soomaali farta isla dhacayaad helaysa naagteeda maxaa kugu saliday inaadereda anaga gabadh reer burcaabaato ku jecelo deegaankeygaga dhulkayga sharaf baad ku leeday dadka keliya ku hiliyaana waa isaaqi daaban kuuri kelmad beena kuma daray xamda laba mid baa markaa u banaan inay igu tiri haniyo jiira waan diiday isla markaa oo naagta niyo anigu ma daynayo iyo inay igu tiri ha waan daynaya waxaan ku gabadheedan annaga kaa qabanayna iminka annagaa dhar u xidhnay waan waabaan kula jirnaa waxaan ku nidhi miidiya qofka hadduu soo galo oo miidiyaha soo galo ma dayn karo laakiin haddaad wax raadsanayso adigoo asturan raadsa baan ku nidhi adigoo dharkaaga sita raadso adigoo nigiska keeshaliga iska tuurin raadso hadday soomaali ku caawinayso cidi kaama xigta gabadh soomaaliyeed baa tahe hooyo soomaaliyeed baa todobaad u dhashe raadso anagu haddii cidi wax ku siinaysa kaa hor istaag weyno laakiin eedda waxaan magan kaaga nahay inaanad hugaagii dharkaaga mardaba tuurin beenaba sheegay ilyaas burco wuu ku jiraa waanu ogaa markaanu sidaa ku lahayn labadeeda nina dharka u xidhana labadeedaasay ahayn waxaan ka cunay wax gashiyo wax nagaga maqnaya cid noo wakiilatana ma jirin xamda laba mid baa u banaanay xamda inay tiraaho niyo ma daynayo naagta iyo waan daynayaa waxay igu tiri waan daynayaa waxna kasoo noqon maaya sidii baan kaga tegi xamda waxay soo qabsatay meesha anigoo maalin kobanka isaga qoraya meesha gabadha la yidhaahdo gabadhan libista doodka xamuurada u walaaqday ii sheeg magaceeda niciima niciima ee habaryarka gabadha cifraan waa habaryarte niciima adigu habaryar nimaan adiga kugu daynayaa ee waxba imaad reebanay waxaan inti naagta waad sii daysa anigana hadalkaod ugu adkeynaysa laakiin cibraannima kaaga xishoona hadaad naag cibraan ahayn ilaahayga makaa kaxeeyana idhegayso naagtaa niciimo la yidhaahdo ayay meesheeda soo fuushay waxay tiri jiir waa qabyaaladiiste jiir waa sidan iyo sidan jiir way igu socota wixii aan u sheegay ee markaan ka wada hadalay iyo waxay ku dartay ayay meeshii ka sheegtay markaa qoraal baan qoraya markaa anigoo desi qosqosliya waan qaboobayba waan naxayba war inanta ila waxay igamay dhexayne wixii aa ku wada hadasheen xitaa hadday sheegayso ma wixii oo saxa sheegto wax aan jirin anugu gabar soomaaliyeed baan ahay anigu naagaha qaaqaawan ma arki karo anigu naagaha qaaqaawan baan u doodayaa anigu naag qaawan oo maamamaliyuu ku dayanasa ma rabo haddaan wax sina naaga kaloo qaawan baa soo baxaya jiir qabyaalad baa ugu doodayaa anigu qabyaalad baa kasoo horjeedaa anigu qabyaalad baan baan leeyahay anigu sidan jiir waa qabyaaladiste war maci 1400 maciday ka qarsoontahay baa jira jiir inuu qabyaaladiste yahay waa maya jiir waa habar jeclo waa qabyaaladiste xusbigu taageer qabiil buu ku taageeraa xusbigu diidana qabiil buu ku diidaya doonood qabiil buu ku caayaya dan soomaali oo dhan baa qabiil wataa qabiilku kar marka laga tago hoostuigaga sii jiraa hadaba garanaysaa laakiinse haddeed waxaa keliyaad ogtiin haddana jiir inuu yahay ninka keliya ee habar jeclo
aya iska daacid kale habar jicadan ahay baan caaya iska daacid kale ira kaahir oo adeer kale oo nin reer daahira ayaan halka u soo fariistay oo dhaliishiisa sheegay xumaantiisa sheegay ma jiro 1400 ina kaahinitan uu soo jirno nin caayi karana inta ay soo jireen maamay ma nin caayi baa jira adeerkii ma siciid sulub baa caydaan ma reer caynaasha caayi siciid sulub ma waran cadda la caaya ma waxa la caaya salaama cali koore ma cid caayina jilibkiisa jira ina kaahin oo adeerkaya oo aabahay 4-5 bay kala tirsadaan dalkiina waa soo wada halgameen waa ninkii ku yidhi gaalkacaya kasoo goostay markuu warshadii ciidanka haystay ee uu soo goostay iyo hawdka ugu yimid sibil ugu yimid buu ahaa ciidankana ninkii u tiriyey buu ahaa inaa mira ciidanka afarti guuto watay guuto ka mid baa bahay watay musanneel baa la oran jiray hadda ma garanaysa ina kaahin oo saasoo dhan aabahay isu yaqaaniin ninkii caayayay baana markii smta la qorayay gunada lagu siin jiray burco ninkiina siin jirana qoray ina kaahin buu ahaa hadda ma garanaysa agoonta la qoray hadda ma garanaysa ninkii caayayay baana lama helayo qof adeerkii ama qabiil marna dhaliishiisa sheega marna samaantiisa sheega dadka meesha ku jira mid waliba samaan iyo khalad iyo wanaag adeerkiiba ku taageera hadduu caawa wax khaldo adeerkii waa taageersan yihi hadduu wax saxo waa taageersan yihi laakiin saan ugu waxaan kaga duwanay dadka halka ku jira hadduu adeerkii khalda yara waan u sheegaa hadduu saxsan yaho maalinta wax go-aan qabtana waan ammaana oo intiisaa sheega hadda ma garanaysa xamda dabeedna maalinta wax intaasay hadash marka intaa hadashay xamda waan qabsaday gabadha cibraan maa si jirkan ka wacay iyadoo gabadha cibraanyada aan ogahay inay la jirto ay la gruub tahay la gruub hadda gruub ay la tahay gabadha cibraan may qiimeyn oo may odhan ninka habaryar baad u tahay iska daa cibraane reer cabdalle sheega ayay ugu tiri waan ahayna reer cabdalle dheer reer cali ducaalay dhalay reer cadaane cali bay dhalay may qiimeyn kumay xishoon midgaantay garab ka saarta horta dib kuma odhanaya adiga habaryar dib midgaan baaba adiga door bitaybe dib haddaan ku yidhaahdo nacdasha yuhuudda ay ugu soo degto midgaan ayaa adiga horaysiisay oo adiga door bitay adigoo reer cali ducaala sheeganaya dib kuma odhanay laakiin afkaygayan baan cibraan ku caayan adigana kugu caayan adigana adigaa maan helaysa dad khalad iyo sax wado ama dabada iska dur ama ftada iska dur ama caloosha iska dur ama kilkilada iska dur ama xamuuro dadka usoo walaaqo may kaab dhaweeyi waxaaga wado laakiin saad igu samaysay naa kale oo soomaaliyeed hadday igu samayna may noolaateenba halkaa caybteeda sida ilaahay wuxuu cadaabeen cadaab ilaahay naagtaasaa markaa soo qabsaday iyadoo hadalka oo naagta ka baqaysa ayay aniga hadalka igu adkaysay waxaan ku dhahay waxaan dacaayay maayo burcana u sheegan maayo somalilandna u sheegan maayo dhulkayga deegaanka kowda nimana u sheegan maayo waa la ogayay dadkeeda iyo waxay yihiin anigu xamda keliya maalintaan la hadlay laba u banaaneed inay diido waxaan markaa ku yidhi iyo inay yeesho waana yeesha maatira way sirugtay dadkan soomaalida weji ka doonaysaa anigana way icaayaysaa intaa markaan idhi way igu dhigta ibee sheegi maayo nicimay adiga igu jaray dee marka intaa laga soo gudbo habeennimadii bay tani qanqajiirisay tan midgaantu kitir cuna kitir cuna way qanqajiirisay kitir cuna hooyadeed ba kitir horta waxaan u sheegayaa dowladda jarmalka waxaan u sheegayaa wadamada yurub waxaan u sheegayaa dadkii gudniinka odhan jiray naagaa la faruuray iyo gudniinka ka hadli jiray naagtan midgaanta stuud gaarna naagahay damacdayn hablaha yarar ka guddo xaafadaha u dhowe soomaalida waxaan u sheegayaa hablaha yara ka ilaaliya naagtan sida kitirka loo jaray ku takhasustay iyaga horta gabooyuhu taa kitirka iskama jaraan naag gabooyo bilaa kitir arki maysi hadda ma garanaysaa soomaalida kale kitirka ka jaraan waa colaad soo jireen oo xumaan iyo naxli ku jira weeye waxaan fahma garan maysaan wallahi ina ma arkaysid naag gabooyo oo kitir ka go-an yahay naagaha ka jaraan kitirka waa naagaha soomaaliyeed ee ab iyo isirka leh ee aan xaaraan tahayna dee imika cadkii waxaa jira mid xaaraana iyo mid xalaala marka turkiga tagto kana waa xaaraan bu koraya kana waa xalaal xamda midgaan waa xaaraan weeye hadday isqaabiso itaacdo daawan mayso waayo soomaalida oo ka xaaraan wixii looga saaray bay qabtaa soomaalida oo midgaanbe xalaashuna wax weye wixii la cuni karo ee dhuunta ku maraya hadday issoo qaawiso xitaa waa inaga xaaraan in daawano hadday isqaawiso iyada maxaa laga arkayaa kilkiladaydaas markaad kilkilada dhowr jeer xirto kilkiladu way madoobaanaysaa aakhirka la arki maayo xamda hoosteedu way madoobaatay kilkiladeeda iyo hoosteedu way suegiin hadda ma garanaysaa waxba yahay dadka isaga dhigan naag soomaaliyeed sharaf leh wallaahi inaan kilkiladeeda iyo bahalkeeda lakala garanay ninkan qabana da wuu iska qabaa wuu iskaga magacaamaye nin odhan kara naa joog hush odhan kara naa waxaan waa khalad odhan kara naa ummadda ka fadhiisa odhan kara naa celin kara war qaban kara wax odhan kara ma jiro ninka iyadaa qabtaa ninka iyadaa qabta waa maraan oo ninkuaasi waxbaa ka siiya anuu imika naag baan qabaa matale naagtayda mdee ma soo fadhiisan karta halkaa waayo waxaydaa siinaya warqadeeda adhoo ha fadhiisato laakiin naagaad qabto kaaba horeynaysa iyad ka or dheer oo ka xawaaro dheer oo marba nin iskuul oo hayso marba nin haysato marba qabiil haysato marba qolo haysato oo waxaan waxay u samaynaysaana waa youtube youtube bay leedahay ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa anigoo nin soomaaliyeed oo dira oo nin somalilandra oo ma garanaysaa dadkii keenay xornimada ah
waxaan u sheegayaa ee dadkii wax idigu darsaday horena waa imi kana dadka goonisitaag iyo u dooda ahay iyo ictiraafka Soomaaliland waxaan u sheegayaa Xamda waxay ku shaqaysataa oo ay dadka ku khaladaa YouTube weeye YouTube kana risqa dayda YouTube-kan waxay u samaysatay inay ummada Soomaaliyeed magaraas maalinba ni Soomaaliyeed ku dhigto maalinba naag Soomaaliyeed ku dhigato imi waxa lay sheegayaa naag la yiraahdo Hana oo ma aanu malaynayn inay Holland joogto inanta Hana la yiraahdo maxaa lagu haystaa group ba haystaa group koox ba haystaa koodan mafiyo weeye dad baa u kabtanaan waan garanayaa waxa ka dambeeyay inanta waxa lagu haysto inanta waxa lagu haystaa hadaa taayada diido oo anoo nacamleen weydo oo anagu ku maamul weyno oo madax ka qabsan weyno oo hanaayo anaga aadna maqli weydo baad bajadaad bixin weydo oo waxaan ku nidhaahnaa marka leef soo gashaad oo wada hebel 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 ba salaam ya hebel alle hebel ba soo galay alle hebel ba salaam ya hebel alle hebel ba salaam ya dad saaran weydo hawadan ka saarna hana cidna waxba ma geysan cidna waxba kama cunin naag kale oo mid gaanaba la yiri shabru casheego iyo isaax sheego wadabadna hana fadhexe hana waxay ka sheegaysaan ma aqoon ma lihi wallahi waliga inaana daawan xitaa sawirkeedan inaan muuna la yiraahdo anaga oo rabruca ayaa sawirkeeda maanta soo dhigay sankaarka xitaa markaas ay igu horaysay waliga ma arag laakiin inanta hana la yiraahdo si markii aan arkay aan baaray markii sawirkeeda inanta ka arkay ee aan arkay inay ku dhagatay mid gaantu ayaan dib u baaray hana waxay ka shaqaysaa marka YouTube-keeda ku qorto waxay sheegtaa dulmiga Soomaalida ka jira waxay jira nin inantiisa fuulaya way sheegtaa waxay jirta hooyo magaraas xumaan sameynaysa way sheegtaa wixii de Soomaalida ka dhaxdhaca ee xuma ee fusuqa ee diinta Islaamka iyo ta dhaqankeenu inoo ogolayn ayay hana tiraa ka jooga oo dadka ka waanisa oo u soo gudbisa waayo social media waa entertainment magaraas waxa loo soo galaa qof walba talented buu leeyahay qof baa dadka ka qosmin kara qof baa siyaasadda ku wacan qof baa sportska ku wacan qof baa magaraas inuu dadka u soo gudbiyo ku wacan ee midgaatu maxay ka shaqaysaa iyadu midgaatu waxay ka shaqaysaa jiir bay maanta iskuul la haysa aniga oo isaa qabay haysataa maanta oo nidira beritolo waxaan arkaysaa nin hawiya iyadoo haysata oo kalulan aad arki doontaa wiin ka bacdi ninkale hawiya bay isku taaraysa saadaba waxay arkaysaa ninkale oo magaraasa gabayahooda ayaga oo haysata horta ninkii ma magacaabay ninba maalin igala taliyay maalmahan u dooday baa nin u tagaan saaxiibnahay dabadna waan soo raysana wuxuu igu niyo mid gaanta ma taqaanid anaga ciis ku xigna summa wallahi xarkaa xidho iyo waxay maleegto ta ka raacda jiir oo maalin kale iswareysan doona horta saaxib tii waan arka tii waan arka tii waa igu dhacda anaa waxba geysin oo waxba galabsan ayay fayus iga raadis waana taalka ay soo gashay ee xalay naaga gabooyo ay soo urursatay ee tiri jarmalkay joogaan jiir baan cayna la qoloonay war jarmalka anugu magaalada degan ee sharaf baan ku leeyahay dableeshka Soomaalida degan war waa ogtiin sheega dareen kala kolono qabiil kama sheekeeyo anu qabiil ka kasan la soo fadhiistaa leefka ummada sports kubadda la ciyaara ee ciyaaraha la daawadaa dhalinyartan isku wadaa odayaashan la kaftamaa nin ma garanaysaa aan ummada kala gurun oo naxli gelin baan ahay oo ummada calool hufan waxaan haysto anugu waxaan hayn lahayn laptop ku haystaa iyo waxaan aaminsan iyo qadiyadayda kan isagoo Soomaali weyn aaminsan oo nin hawiya ama habar gidir ama abgaala ayaan cuntada kala goosanaa waayo isaguna directiisa ku qiimeynaya iyo fikirkiisa anigana taybi ugu qiimeynaya magaalada ku wada beeranay magaalada wada joognaa inaad erkii haddu motion joogo waxba iga mooga kana iga dhowey aasay wallahi billahi tallahi gabooyaha ay tan guriga la saxdaa wax la cunaa wax kala goosanaa heeshka kala qaadana nin qabiil mihi laakiin marka halka soo galo de qabiilka waan kaga hadlaayo waa abade ma garanaysaa shaqadeena qabiilka abade ma garanaysaa wax kala wade waxaan doon burburnaa qabiil bay xamda hadalku halkii uu ilaawey arniga maskaxdi baa baday dagaaladii baan dhashay oo maskaxda waa maxaan ka hadlayay horta maxaan ka hadlayay wallahi way ilaawey saaxib maskaxda saaxib dagaaladii baan dhashay isoo qora waxaan ka hadlayay isoo qora maxay hadu waxaan ka hadlayay horta arwaan ilaawey wallahi isoo qora mid gaante tibur cawan idga shakiin xamda waxa dhacday aniga fuyus bay iga raaginaysa waxaan u sheegayaa beesha gabooy waxaan u sheegayaa dadkeeda haddaa iga qaban weydaan soo qabsada ninka laaliya ninkii gabooya iyada u hadlaya ee le rag baa la sarkayaa waa ka qabanaya ha soo qabsado hadduu iga qabanayo oo halkaa ila khalad bay igu soo doonatay igu cayday raaligelin bolojis ka bixinayso waan daynaya summa wallahi waa ku cadaa muranaya oo cidda la socota ku cadaa mudanaya oo cidda soo raacda ku cadaa mudanaya oo ku jana tegaya oo ku shihiidaya oo afkaygu ima ciilayo oo hadalka aniga sameeya oo aniga habaglo u ahaa oo aniga isku orfanada dhiga jiray oo aniga meel walba soo galay oo aniga af soomaaligu ima dhigo hadaa garanaysaa haddaad igaga badisa af soomaali xamda mid gaaray xamda ka tircunaay haddaad igaga badisa waynoota xamda hooyadeed takakuskeeda wuxuu ahaa sida madaxa loo sameeyo oo madaxay iibin jirta iyada hooyadeedna wuxuu ahaa kintirka sida hablaha yar looga jaro ee dabada naaga waxa jira inta hablaha yar wax ka jaraan oo dee guntay ka jiraan weliba gunta hablaha waxba maxnusin wax ku reebaan gunta bismillah si xaasinimaa kawdhe hablaha markay ka jaraan gunta markay ka jaraan waxa la siiya $10 $5 wax noocaas xamda horta hooyadeed waxaa sahay wixii bay soo bartay yurub la timi dowladda jarmalka waxaan u sheegayaa
ناق ناقها كتر كتر السعودية الخيرين أنا ترينها سوق جدنا أفريقيا جينا أنا وها بلان دلا هبلا يقشر بيتشوين إن ما أقولي إن أنت سيسر دوتو يقال عليا يا كيري كتر كتر كير عليا مسكو مسميرها مال هاي مجال اللي راح كير عشان ناقها بلا هاي استو ناقت كتر كأركتبك أنا حسا بيرك كتر عشية كلية ويقول لي سبب يقول لي تسوي لي غير كذا درس كم ترى وين ما أرجع نقول يا كتر ما ترى يا أبلا كلا قطين قربار كتر بار حس نمت نقوان هرت حمد متجن شغلة تكاكوس كده أقوم كلام راحة مالتنا ويكون قليل بنتي ما هو ده فكرته مريك أنك وش حري إنا يرودي مر إنا إنا ترى معايا إنا ترى عرو عرو تيجي كلوي يا عرو هالك هالك سا هالك هالك خروبة إنا تا إنا تعبت إنا تعبتان وهاي تكبا لكن نيكا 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 هادي حمد هو خبر يودني الشرف لي جاي ونعك تصير هيك سكادك ده هو نجاك قبل راحة ما يو ما نعك تيجي صوت ونطي نعيال كيجا صوت ونطا مرير كيجا صوت ونطا ما نوك هني ما لنا نجا نقول ولا تا ما عليك إذا قالك الورطة ما علمت كلو قالك هم بالكلا ليتي شر شر علمت كلا كلا ليتي كونا ما تلصق تقارك من ذي الشيء هاي ستي ما هو البعيد بهاي ستة ما هاك قري يا أول سعر كل ردة كيس خاوي يعني ملف كتوج ما هاك قري ما المليون تيس خاوي صابي يسرب ولا دوا ناقل قرنا يلا نيرة وأخذت رديس عاوز سوى ناقل قرنا يي هذا كذا هو قرنا يي بتجاب بتو حرام بتيل موتا وكره إيه إيه متشست يا أنا يبغو قصقات كم هو واحد لوط رمي أنا يبغو قصقات أنا عيد بقول دواء أنا لسه عادي وأتاه هاي قصة بس دمر كده أنا جاي عايزه خلاص كي يقول عايزه شيء كذي بعدين تقول قوية حمد مرك أنت هاي واحد عادي يعني أنت عادي نعيم هذا إبراهيم قلت شرته بهالك واحد عادي حمد الله في شغل شهري قترتي تانك هلا مرك هبرت على يدنا ملاك توكسته إيه ده إيه ده إذا توكسته ده لكن ما كنا سار مسكوا كذا عاي إذا إذا صار فيسبوك إذا بلغتي صافية يوحنا إلى هذا وليف كتشرت أنا جو أنا نوجين أنا كان خطرت على رأي جل هذا الشيء أيوم بعو عيد الله إذا حاجة ما ساس سقط مجانا عاية إلى هاي وحدة يرسي نعكت كتر كأنت إيه وده تصو إسك علي أنت بمركز سوقيس جرب عاية لبدي حبي إنه يسوع على لبدي يبركي وكتر عنك يبي كي أنا مش ويقول جودة شغل ويقول وحاجة كتري حدات كشيء كم ويدو أنا قاعد عاية سما يدو أويس ولا بدي حبي إنه أويس نا عزيز أبا يسوع دنتي عاي ده أت كيسه نعلم بانكوري أت كيسه أنت يا رواهر ده أت كيسه بانكوري أنا قو نكابان هاي بيش كودي ده حتى يسوع عاي هلا ما ضبش الصدق لا بيش والله يحتاج مش شوامين أنا قو يسوع عاي سبات الضبي هلا بتشدي لا تبش برش أنا قمر باين با هو يلا أنت كوس ويا عندي هو يلا أنت كوس ويا المعارم با لا يدلوش أشير ما تعي لو وقت داعي مشا ما زكر لا ما صار اللي بتشير لا ما صار الله بس قاعد وراء هذه معدك صعي لي معك كهذا الشع دتك سومالي ده دويش ده معك ده ضارتا وحاشر رديه كود بشة تمك بشة لا شنو تمك هوري وعادي والله عايك راح بلقي شكره لكن شنو تمك ده بدي لا بات معك وقالوا شير سقى بارا شير ما كيسعي ده بدي لا بتكش متجد وعندو شيء يا حبلا برش على حورت كويس ملهم ناكتن متجانت هاي كتر كعنتا هبلا يا ريا كتر كجوسن يا دقع عنن إسك سارة أنا جا نقول خصقات نهر طهيرة ورني أبي أنا جا مقصيني أنا جا جيل نور رعشرين أنا جا عارق نور رعشرين مركي عارق نور رعنيف بن سيتري مركي جيل نور عسن في عارق نيف بن سيتري أبي هاد بصاص بوها ولا هي وبلا هي وطلا هي دبر كذي قبنا عرق ولا يقنا واقوى متجه يا دوجون أنا جا نقول عيشة قتها وعيشة قتها قلادي جرجرتي هو يلا يا جرجرت ووس وهوية هم أي ما يكون خلاطي جرجرت ولا علينا ورهوية وبابين مركب بعد عاد كنا وسوس تري تريرت وسوس تري إيه مكان كده متجه سوسيا ووحن أبي يصير يصير تونا لهين جرجرتي بربر كي بابك يقدر ده وخيو قرار ربوي الشيء جنس كوكور كنا كودر دور شدة وني وحن مغلين بالي يقولي دور شدة هل قف في علا قد جاي الشعب كعذين يو فرمات السياح المركب يدي قبضين كوكور كان كوكور جرجرت جرجرت في الرع كوكور كجر كوكور وارد يلا رفرمات شو هذا ردك هكين ردك هاي سعر كنا متجانا كده تندتك يا سودا أنا كوشتين يا حبرق يلا يو الكلام أو بلا نقنا يا أو متجات العكوني وحلا إيش يا شو كم أو دولار بكوني ناديو حكى الشقيني متجات يا كول كم فريا كول كم فريا كول ألو السلام عليكم عليكم السلام حد خد رأسي متجاته خد رأيي قبلها ما معايو wixii mid gaanta u doodayaan waan ku jarayaa iyadoo waxa ay ku jiraysaa qofkii mid gaanta u doodo waan ku jarayaa qofkii mid gaanta u hadlo waan ku jarayaa xalay aniga dadkii ii hadlayay ee lahaana aynamada daa naaynamada ka xishood way ku jiraysaa haa igu soo telegalin qofkii ka tirsan ciidanka qaano
ee jabhada ee fiidiyowyada sirta laga hayo ee rikaatada baad laga guro ee qararacda lagu haysto ee madaxa laga haysto ee la qafishay ee magaras iyagoo siilka laga jaqaya laga duubay iyadoo afka laga jaqaya laga duubay waa xitaa waxaa jiraan idii haya burcadkii weynaaday safar kasteen burcadkii weynaa berigan intiga daawan jiray yaa nin dibanaa ayaa jiray nin baarkii loo jiray magacaygu wuxuu jiray magacaygu waa salim a wax walbaana okay ka dhigaya wax walba iminka isla ka dhigaya qoladaada qoladaada waa mid gaanti baa hadlaysa dadkan qowlka waa laga soo dhex gelgelayaa codkaagu naaqusmayaa halkan farta soo taga waan ku soo qabanayaa bal waxaad aniga igu haysata ummadda u sheeg naya anigu waxaan samsam baan sitaa s akti baan sitaa ilaa anigu iphone ma naag baan ahayo snapchat baan isticmaalaa iyo instagram iyo samsam akti baan sitaa akti baan sitaa lacagta hadday soo dhacdaan kuma socaayo laakiin xamdey aakhiri shaharka iska ka ilaali ilaahaaga dadkaama waxaan kuma qaba imika waad naceebaysay waad naceebaysay waa intaasaa doonaysa nagata maar waa dee wataa inantii soo wacday waan ceeboobay nin cigaalana waan ahoo dee mujaahid dhalay horta waxaan waxba kama jiraan waxaan dhurayo rubi moodaysaan laakiin dee niqo yani biyaskama dhoro waska walaaqanaya mmnatiyara aday la soo hadashay maxaan kaga mashquulaa markii horeba deena la hadlo naagii habar jeclaa laga dhigay baaba baaba baa laga dhigay mid tiraha miisba madaxay kaga dhaco meesha ka duugsagta mid tiraha dee halilow hilalow hilalow hibilow magaci muxuu aa ninkay igu yeedhi jirtay mid habar jeclaa iyadoona tuugsa meeranka maranka ka ay kaga dhigtay nin hebelow hebelow ay kaga dhigtay naagii habar jecla ee media soo geli jireen yantari midgaanta waan jawaabeynay naagii habar jecla eber bay noqdeen eedaday baa loogu qaatay rubeyda eedaday baa loogu qaatay ugu sharaf badan ugu hadal nool ugu codkarsan sabaad garan naagihii kale habar jeclo mid tiraha hibeylow mid tiraha hebelow mid tiraha waan dawarsanaya mid kaloo tiraha maxay ahayd mid kaloo tiraha horta naagaha soo galay habar jecle anugu rubeyda rubeydaan u hayaa qof nool meeshay ka hadasho xitaa kagama daba tagaba meesha ka hadasho hadalkaama rubeydaha halkaa ka hadashay halkeeda dhigtada laakiin naagaha kale habar jecle waa eber
خلاص خلاص بالتحابريك هي بالتحابريك هاري هي إيه أنا جانا يقول شرطي نتجات ترى باشر يسي والله هنا اللي علد على هين يبلا يا تلا يا ولقي ما رجنا هنا علد على ولا طب هذا إيش كده إن أنا كونه عاين هذا كونه كونه لكن ثم والله هنا ندب كونه ما حبري من أكتر هذا أنا جانا يقول شرطي أنا عمري هني تعيش ولا كيس يود قالوا هذا كله كذا حلو هذا كله كذا هو أبتياش دين كريس كتجد دياسبرا هاي بدو ين كريس مهلا بتجد غير عدانية أو جي كتشر كتشري يعني دولة دين عيال بارن كتشر كتشري من جورت كتشر كتشري دولة دين عيال الشيخ قالوا كله عيا عدار غير عمد كها نايا ما تقبل أو ما تفهم متجاب وتخك بتاعنا ما تقوله والله يعفر بك وجودن وبالله هنا نص صباحين نص بقول لي متي الله شتش يا كويا أنا ما يقولك أترك أنا كذا وأنا يشان السنة يا دس كله أروح حاسس كده ما تي أروح قلما تاين هذا I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. كذا يقولوا أيه ويا كذا يقولوا ويا كذا يقولوا ده هنا ده يرتون ده مثلاً أذكر يرتون عايز عايز تكده واس كده مسكينة معايا إنما لكن سؤال هذه خوذي هذه لا تيجي سؤال خوذي ويدي شلون يصير تنوعه هنا سيا ما يتكده أيه هنا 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 الجرد الخبر يقول عاي جرد الجرد الخبر يقول عاي أنا وش اللي من دوا خمان سكاها ملاف كنوا قريبين شيء ما وين وانش كسر عليه هذا طبعا ها إن أوجادين راح بلي بقولك اللي جنبي حيتش ليه بقولك يقرب يفرده أبى سلطان يقول ما قرا وش كذا بناء ما كان جايز كي ما كان ما أروح حاسة هذا يعني عادي وارا دوني بابا توه حنكون عليه وارا إن تحسه يقول عيب يصير ناقة تسيد يقول هيلني يعني قاعد يقول سمسة سما درجنا ده أنت عارف ده سؤال بعمر تكويدي أو كويديني وحسود حقليي وحسود حقليي هرتين الدهب هذا وحنا كجوا عن تحي دارات كعيد ما صقش صح هو مع الكجري كم به هالكاد ورشة ضوض وضعيه وحنا ضوض وترد ضوض هيسا هرت عالي نيكا عالي هرت دي بيجي جوا نيكا أنا كرام دي نيكا زيني ما عالي يعني كهود دوزين أجل ما دارتني ما تقول دوزي سعيد دي سوكر كم به لا توك صداني لا هاجا عين معيبة وين توك صداني هنورن ده عين حاجة فيك قرقة قرقة قرصة وين توك صدان أنا قاعد أقدي ما هو ربعتا توك صدان ده أنا ربعتا توك صدان ده ربعتا ما توك صدان ده ربعتا سيدو قرادين ولا يو نبضين تايو سيدو إيه ما يدقسو إيه دقسو سومالي دو نقم بيلا سيدو ربعتا عن كوجي هاي نبضين تي قرادين ولا يو أو ين تايو بروشة ده نسكوها يو هالكين نبضين كده عايشي تدك سوقو يو ربعتا سيدو تاع عن كوجي هاي ayu gari kombo aan ku yahay inuu ku sado ogriya hor istaaga walaalayaal kalmeeya walaalayaal kalmeeya maxaad u sheegay sakale anaga qabiil baad ugu doodaysayna adeer gari kombo ugu tuugsan qabiil ma horta dayday gashaan la dayshi dasa aniga kaniga waxaan ugu dareen bal ninka bin kaal ismaan waxaan adaf kanu gariin ma saar I don't know. وأنا الكبيرة يقعد كله جو شيء وين تلقى السوق تجينا يتغير نهج بيت بقى على تي يوتيوب يرنا ولا دول عقب كهشة
شرم كان وحلو كم هاي سوى اسكدولين دبنا انت عرفتوا اسرائيل بواحد تري بلايا وعلى مسارته واحد تري هوي جوية صدق بحلا دبنا واحد تري ده بقى كده ولا عام بقى تقارب كل حمد هروس حمد فريد بقى الناس بقى هذا الناس ما يوم متجن دبنا واحد عرفتوا أنا برا يقول شو بيتلو أنا هنوكل أنا هن كورا بقالي الله واحد لسيا كون واحد لسيا هلا يا ريا برب لسيا الله يا ريا لسيا كون قالي ويا وارقار ما جرنا يسا كنت ستي لسيا وكنت ستي وبغشل هوية day magana shaqabiil weyn lagu kicinayo ama deeshishay lagu kicinayo mar soo kacnaa anagu midgahay iyo waxa kuma noqono wala garanaya taariikhdeeda sax maxaa ugu baaqaysa midgaanta xalay aniga halkayga caayishay horta jiro wanaadan waxaan ku leeyahay horta caawa isheeda allah ka qabto ama ilbana ma hadina boqol lood baan ugu yaalay ka baa waa masiibe arura xal xal waxa xidhi jiray wadankii beerta oo joogay xal أنا كويتي بلين أنا وعمي ها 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 أنا وحلاي تتكأشيلها كبح كفقو دخلت كم قا
qaaday waa ta koobaad talabaa cuqdad bay qabtaa waa qof xanuunsan ta qoftaa isku qafilanaya aad moodid baan kuuri kaaraha yara baybayga marka meesha ka soo jeedo ee garbaha weyn leh waa baastarad baastaradi bashan futo yaro waxay leedahay daba yaro waxay leedahay war futaba male laba garbooda aad moodid baan kuuri inuu kala bixiyey horta waxaan ku weydiiyey makeupka markay marsanaysa maxay makeupka caadi ugu marsan weyday abeen waxaan arkayey warbaahinta nadeegaysa jiir bay u egtay madowgana jiir khatar ka qurux badan dadeeda waa ka qurux badan anaa kuu garanayo yiro way ka soo guureeno uraysay degayn uraysay degayni dadkantaniyan anagu dadka migaanta waqtiga kulumina dhegaysanayaanta hadii la qaban waayaan maalo walba garaadkiisa garaad waa kaa qabanaya bal sugina ina bahalka maarsina ka qabanaya ninka garaadkaas aragtidiisa qofku waa uxorosa bal hadal waayeena dadki waan ugu soo waashay bal hadal waaye midgaantana waxaan leeyahay maxay ahay tahay hadda marka draifta ka baxdo waa qur-aan isku akhriyo bal maxay ahay tahay qulxiyo iyo waxaa aniga badayda soo gasho aniga haddii bisha 8 iyo 20 adee waxaa gaadha aniga lama soo caayaba wallahi mid bay gashay bile lacag lahay weliba hadday iminka soo jawaabto inaadar hadday iminka ii soo jawaabto waxaan u sheegayaa bishu 20 ay ku dhamaanaysa ha ii soo jawaabin intaa bisha ka dhay hablo yarin adigu waxaan ku weydiiyey nabalaa dhegayso
ما صحيح يا يا عدي بلودو كومي صدو بي بشكرا برسي تاكا ورس عدي بلودو لما بارك يا بي اوفر ديا تاس اوفر ديا ورا هو يدد لها تقارو كنتا كومي صدو كارا يا شو جي اي جيرو جير انا عذر صار والله بلا بيتكاسا عيل كذا هي ور ولا الدكي انجيكا هابي دان فيس كترتو او مر فا ميت با مر روكو نا ورا دا مدبان يوم حالو رنجل موسى ديريا يا يحيرو ورقا خوز كان نحل لكبع هذا عيل بدو قفتة هذا عيل بدو قفتة قوية وعلى لواك فرورين الباب كلام لا والله والله دور قل قل دور يزود لي دور يزود والله ناك تنع وعيل هلا يسا ما قال وعيل هلا يسا هذا وعيل هلا يسا وحنا مالين دور يزود الباب كلام قل قل دور يزود لي يلا قنقلو الباب كلام عادي قابض لك قنقلو بركة بركة دور يزود لي وشك هبل إيه بس هبل أو سوماليا ما تكانا دور البابلي ثانيا بس واحد كنا بس بقول أنا بس بقول يعني رب دقيسنا هناك بختي بقول أنا عبنا أكتر من دقيس وده وكان بقول والله انا مجعل وحني ورت مين كذا وحن قبا غيا ورني كقبو ورني كقبو وكا قبسنا اكتا الى هاك عطا تقا مدي بركا تا ناك تيغا نبا يادا دامين كان با دامين كان با قبا مدو بس لي سلا اجي غيره الله الله تليفون كو سو دير دراي و خوينو اركا با مده ورنا اكتا نغا قبا دينا ديو ميد كان كان نادر مده ما نبا قف كلا لا داي و ناك تا فريسي و ناك تا كدا او لوكو او ميلدك maana akta halkan keenay ma waxa la ugu leeyahay umada kula yeelanaysa waxa taa waxaan arkay habeen waxaan arkay yar tan yigeey badan maada haddii kicinay saacad ugu ilaahaaga ma taqaana iga tag iga tag adigu madax haddii kicisay madax haddii kicisay iga tag madax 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 haddii kicisay iga tag adigu bismillaah iga tag adigu madax haddii kicisay una foos sinabaray ugu yaalaabti dhor burbal ay ugu dhuftay dhor dhagax babriyay ugu dhacay iga tag qolo ma ta u yar hadalo قولوا ماتا قولوا ميال الله هاين قولوا هذا الشيك شايسا وفق لا تعمل السي قدني وحني ما فريكي تشوكتا تو تم تعمل السي اين قولوا قولوا ماتا قولوا ماتا عليكم السلام عليكم السلام قولوا ماتا دي هابر هير بليس ونعيمة هابر دي ذاتي هاي ديكي عيب وياني كما ديكو كما ديكو معاين انا نعيبه كما معاين هبرين انا عبرانك وانت ولي با رير علي دعالات هاي ولي با رير علي دعالات هاي ما حد انا الهي بان كودا انا اور كان واخ كوغو هيا هبن كي دويت اني وادي كو جرتي ادو هبرير تيا او هويد ان ادرتيدا ناغ تنا تشانيس بات سيساي بل الهي بان كودا نعيمه كو واخ كان خشودو كما معاين كما اسلغا دي سلام كان كوغو تري ميدوبتا وايو غابات ان ان عبران دلي غبدبه hadaa diga qaban lahayn naagta hadaa naagta iga qaban lahayn meel u jawaabi lahaa hadaa oran lahayn kana habar yar waa ana dhalay na hooyada baan ulmaadarnay neede hadaa oran lahayd oo had hoos u dhamay lahayd arrinkaad hoos u dhamay lahayd miyaan la hadli lahaa habar yar arin yar oo xasaasi baan u wadanay dhageyso arrinkaas ma aragtay arrinka wali ma aragnaa imraan oo aniga say baahdi intaas oo qofa dhageyso habar please na san dalad hadal weey hadal hadal habar macan please intaas oo qofo idaawnaas ana ku raali galiye wiilkan dalnay baa tahay habar please laakiin habar yar naagtan hadda soo qabsanaysay waa ku daafad you know why habar waxay sameeyso habar yar habeen walba khadray u soo gashaa markaasay waxaan ku dadka digada ka dhigtay sidaa habar yunus baanahay war habar yunusna ma waa habar yunus ceebays weeyaan waxaani way balgaan ku dhareysay dadka isugu diraysatay habar ilaa ku dhareey waxa kale waa qaldan ciidan ciidan dhan baa soo sameystay caawa anigu waxaan ku ciidan dhan ilaahay baa waxay ku sameysay wax ku aya oo qoloyin sheegta habar yar hoos baa ku taala inta ku taala adaa xataa waa u sheegta kor baad ugu toos baad ugu taad ku diri naa intan kugu taala baa gaba dhan adiga ku taala miyad waan tan ku noqonayaa waa ruuteeda waa isku cawro waa isku sharaf waxa ku yaala inay u hiilisaabay had aniga way soo raacay aniga war taariga waxay taageeraa nicibaay ragga qaylo dhan bay taageeraa ragga magarna saskaraa oo dhan bay taageeraa ragga sabaleela ay taageeraa anu gaadkiiba la qayb jiray ee waashmaanada iyo ragga magarna mujaahidinta ayo magarna wuu mujaahida baan anaa madaxa ka saaray misal aqalada falastiin ta waliyo ciyaalkii horena dawaanayaan markan kubada ciyaari jiray markan sports ka hadda ila seenada ka soo ciyaari jiray nishin tan ciyaaray taayo
وأنا بقول تو يا رجل دنا عار ولا قرية برا عادي يا صاحبي ما هذا هو هذا هذا هو عماي هذا هو تلاكو سكت هذا قال تلاكو سكت أنا عماي دقيسو أنا خبر يربى ذي هذا أنا خبر يربى ذي هذا ناك ترى ذيك صاحبها هذا هو اللي ناين كاره خبر يروح دلعي أو إن هذا تبى هذا الشيء كم عايو أما سي هو سو جرين أنا كنا دي قرر ناك تمر حيو كم أما سي وأنا ما سي لا أنا كنا دي كشرت ناك تبى دون عمل سي بري ما مش هذا هو شر جريت شري قبل بنك هو شر جريت شري خبر يني بنك هو شر جريت شري خبر يني بنك هاي شو شري أو إذا هاي يقول إذا لك تشي على عمران مترو واحد يقول سما يسي وح أنا كهرب في الليل أنا كنا أنت تقول لكتي أي ناك تك قبطي مسي يدو يقول صعطي أنا ما كان يقول صعنا وادو بس إنا داكل إنا داكل حتى إنا داكل هم بتساقو سما يسي إنا داكل حتى هم بتساقو سما يسي لفت الكيسة وأنت أبي أقول لك قطتك والله كنا قاعد قاعد الله والله قفت أقول كنا قصو أقول واسك ما كنا قطتك وسكون عكران لكن ما هلا والله قفنا تجرب صار توقف ما كنا نسا أنا أقول لك كمتشرو أنا ربما كوش كي كمتشرو تيم كعبد حكينا كمتشرو تيم كمان مليون كمتشرو نقاش كوا أنا مركل العقب بس كسو قرانه حتى إذا جيسو حتى إذا جيسو عبر معن بلي صبرات نيد جيسو عبر إذا جيسو لا يفهم mid baan ku sheegay habra naagahan xun ee baastriinta tatna dahaysatay oo kale war rab fulka qawl ee dad garan waana habriyoon ceebays habeen walba waxay soo qabsataa life ka xamti wax leey life ka een life waxa habriyoon istaan wada degi jiray raacayna shay markaas ay ayda markaas ay waxay tiraahdaa habar jicro kan iyadoo habriyoon sheegaysa war waxana waagno ceebays way isku kindireysa habra please waa ta xamti sharaf ugu soo gashay aad isaga ishi seen in aad habra please ina madaydu ma hayo waayo xabaxay waa ka waa waxa baxayta sa ku joojiray intaas ku joojiray waa yana taariga qabta leefkaana waa ka tuuray abaadii dad laakiin iyo celiyo لكن هو حكوش يا هوريان هوري ميت مكويدية هذا هو نيو اللي بسيا ده كم حبس سر سرتش تو دمنه هذا يجو قلف لما هذا هو حكلو مريتش تما كرنا سا نعم قلف له أنا فكيد بقروح بدنا يبدأ فكيد قروح خش سرتش تو إنت تم ده واحد الله هيد تو واحد الله هيد جوار شقي ستما كرنا سا جوار نور تشر تو أو وده كده كان أو وده كبراتي أو وده تاني قيسو نعم تبى اللي سنع ما حلو حلو يا قيسو gabadh wadan digan baa lahayd wax baratay wax qabsatay dadka nolosha ka dhacay ma lahayn gabadh waxa lahayd Soomaalida u gargaarto naag afkeedu jajabay baa qurux ka soo saari jirtay oo afkeedu baabay oo aan la wado ka karin baa loo hamidayno iyo baabad ka dhigtay ma garata waxa adiga ku galiyay ee naagtan ee iyaduna inaan eedada ay toogsata iyo islaantan dhibaateysan ee ma garanaysa umadu isu raacday ee miskiinta ah iyaduna ma garanaysa de marba diinta ciil bay uga baxday diinta maamul xitaa diin kama bixin waa beemba diinna kama bixin ciil bay uga baxdayo sidii loo caayay wax looga sheegay waxa isna ku wala dhashay dad ma habaalsi wallahi billahi talaay ku wala dhashay dad ahayn ma martan bi hataad iga aragto waxa aad eedada u tahay iyo haddii aan waan dhexbaxay lipstick ka jaban ku noqday Soomaali weyn inaan kaana habariyo ka waayna waan raali galiyay waalkana waalkan baalkan habariyo baalkan durdurays waxaan isku durdurtay iska kala furo waxaan iska kala furo habariyo habari waaba furi kari ilaahay waaba furi kari oo cuntada miyaa ku xanuusan cuntada miyaa cuntada ku xanuusan imi ka kala naagimo waxaan naga barteeno هاي هاي بس thank you هاي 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 هاي
يا سارة كنا يا ديرات كاي داوني سو دات كوم كي سكرو شوت دا قاتان انت داوني سان قاتي قد كو دبا قاتي انت داوني سا ولا سكرو شوت كو قبتان سو انا كو قبتي انا لو غار با كون داوني يا كو قبتي هاي لا يابين ولا ريدمي با هاي قار با دوي كامور ماي سو سو ان كبا هي يا سار